subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxay ahayd habeenkii Jimcada shaqadeedan soo dhameystiranayay. Haddaba, hooshii markii ii dhamaatay waxaan soo aaday meel yaro bar oo lagu cabo qamrada. Meeshaana mar dhow hawo la furaba caadi ma aha wala. Anigana waxaan go'aansaday inaan soo tijaabiyo meeshi marka ay imaada albaab. Waxaaba arka washan qof oo meesha ku jirto oo si kale u labisanbo. Mid ilka dhaadheer u lahaa, midna wuxuu ahaa magician naagtaana timaha dhaadheer. Aniga waxaa isiri dukaan vampire miya ama lagu cunaa. Gudahan soo galay, wax kalaa meesha ku arka cabsi badan. Waxaan dareemay ummadda meesha joogto dhan inay si xun ay soo fiirinayaan inaa lacag ka xada camal. Aniga waa yaabay. Ugu dambeyn waxaan soo aaday ninkii meesha maamulaha ka ahaa. Warheedha ii waran, kana waa laga cabsanaa. Warriyo waxaa ii shubtaa troop yaro seeka ah. Warriyaa maxaa rabtaa adiga? Dhiiggaada ma rabtaa inaad daadi sacrifice? War seekana si aan ku yiri maxaa kaa qaldaniyo? Okay, haddaan kuu soo bixinaa isdeji wax. Warheedhaniyo, hal galaas oo dhiig iigu bedel waaba isbedelow. Haye haye, diyaar waay. Qaanadii u furay. DG wuxuu shushubay. Haddaba, waa yaabanaa, katiinadna uu soo qaaday. DG saddex mar dhex gelgeliyey. Waa weydiiyey maxaa ka wada, calaamadaana waa T Illuminati. Waxaan dareemay DG inuu madow isku bedelay. Wuxuu igu yiri hal mar la curya. Waa ware, waxaan niyo ami halisiin. Dhanaanka haddana, ha! Rniyo maxaa ku dartay? Aniga dhan markaasaa wax arki waayey. Jaahadi dhana iga lunta madax wareer. Raashintaada dollar wataa niyo waana sii baxaa lagu arko. Madax xanuun madaxiyo dhana zaid ii xanuunayay. Haddaba, anigoo warwareeraya ayaa waxaan soo xasuustay kuwiyaa meesha ku arkay. Waxaa isiray kuwaasna maxay kuugu qoslayaan. Aniga markaasaa isiray xaaladdaada waa sii xumaatay niyo ku dhammaataba. Gudaha markaan soo galay waxaa dareemay gurigan inuu keegi ahaanbo. Wah, war intee imaad waa soo lumay? Ha, dhiigganiyo jahado iga lumiy wallaah. Meeshaana waxay ahayd guri Islaameed qadiim ah, alaab xataa ma oolin. Anigoo isle albaabkaas jibi ayaa albaabka laygu xiray. Haddana shanqaraad dareemay. Yaa waaye, qof soo socda. Anigana xilligaas ma wadanin hub aan isku difaaco xitaa 911 aan go'aansaday inaan waco. Meeshana internet la'aanay ahayd, micnaha network ma lahayn. Waxaan soo koray jaranjaradii. Haddaba dhinacan waxba igama xigin, dhinacan kalena saddex qola iga xigtay. Saddexdii qol halhala u furay. Kan alaab dhan ma oolin, kan kalena alaab dhan ma oolin. Haddaba kii saddexaad markaa soo gaaray inaa dhuuntaa rabay. Waxaa arkay calaamadii katiinada oo dhulka ku sawiran. Jeestaana lagu sawiray shan shumacna waa ka daarnaayeen meesha. Arkaasaa igu soo dhacday bahashay oo dhiigga laygu bedelay katiinadii. Yaab aniga! Sidoo kale waxaa dareemay wax meesha ka dulduulaayo waa fahmi waa wixii yihiin. Ilaa amarkiis taleefankiiyaa dhulka iga dhacay. Qofkiina shanqarteyda maqla uu igu soo socda. Wariyaa yaa taa adiga? Mandocyo, wariyaa caawi ku dhammaata xeradaydaa soo gasha sooma. Madaxiyaa derbiga ku dhuftay albaabka. Ha, aad baan u naxay, wadnahana zaa'id uu ii shaqeynayay. War ma adigaa saaxiib? Intana maxaa ka hayse? Eriiso yaa ku yiri xeradayda soo gala. Aniga inaa caabudo Illuminati ma ogid miya? Albaabadiyaa bilaabeen inay halhal isku furfuraan. Waxaana ka soo baxay kuwii aan meesha ku booqanay. Wariyaya, way ku dhammaatay. Waxaana ma garanaysaa? Mansuuniyaddaanahay, haddaan ku qalaynaa dhiiggaada u baahanahay sacrifice. Isla markaa waa suuxay, waxaana soo naxay aniga cusbitaal jiifo. Kalkaalisada waxaan ku yiri maxaa dhaca markaasi i tiri. Wiilalaa waxay ku arkeen adigoo sii gelaysid guri keemaa agtiisa ku yaala. Way ku wacan wariyaa. Waa maqli weyday. Gudaha markaas ii gashay way soo ordeen. Albaabkiina wuu xirmay. Waxay sameeyaan garan.
hadda waxay isdhaheen ninkan ama laaf duubtay 911 la wacay. Kadib booliski way imaadeen, wariyaa fura meesha, sharciyaa ka jire, ninkaanoo jiifa la arkay. Saasaa inta ku imaado cusbitaalka, waa nasiib badan taa run. Markii dambe waxaa ii imaaday qole booliisa, way waraysteen wax walba u sheeg. Waxaan ku yiri kuwaas si xun bay rabeen inay ii dilaan, xitaa calaamadii oo katiinada gadaal ay iga sawireen. Dhib ma laha saaxiib, ha ka walwalin. Subaxii dambe waa jiifay, waa soo toosaba. Waxaa aaday dhinaca musqusha, matag maxaa kaa gala? Sidoo kale matageyga madow buu noqday, waa yaabay. Markii u dambeysay waxaa go'aansaday inaa soo qubaysto, waayo kuleyl badanaa dareemay. Haddaba biyihii qubayska waxaa u beddeshay biyo kulul, markaasaa gadaal xanuun ka dareemay. Ha, talo waxaan maxiyiin. Waxaa go'aansaday muraayadda inaan isku fiiriyo. Waxaaba arkaba calaamadda katiinada in gadaal layga shaabadeeyey. Yaa badnaa, yaasaan ii gala talo. Ha, ninkiyaa u maleynaa. Wax walbana waa soo xasuustay. Maalinta waxay ka dambeysay baar dambe ma aadin oo qamro. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Subscribe dhe, hal abuur haddaa ku cusub tahay. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest.